suucan oo xisaale dhamaantii ba akhyartaha wadanaga daawanaysa ay daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijyada telefishinka qaranka Soomaaliland oo idin ku tala galay maalmahan in oo aanu dib ka ballan qaadnay in si weyn loo falanqeeyo arrimihii doorashooyinka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ka dhacay mudane iyo marweyn caruur iyo xirool meel walba dafaha caalamka joogtaan assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh daawadayaal barnaamijkan ayaa waxa martay igu ah Saciid Cadaan Mooge oo aad wada garanaysaan oo ka mid ah mas'uuliyiinta qaranka Soomaaliland muddo dheerna xilal kala duwan qaranka ka soo hayay Saciid ayaa igu soo booqday studio telefishinka qaranka uu ku leeyahay magaalada tan London si aan markaa u qaada dhigno arrimihii doorashooyinkii ka dhacay dalka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Saciid ku soo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliland assalaamu calaykum dalbar aad iyo aad baad u mahadsan tahay soo dhawaynta fiican ee aad noo samaysay iyadoo muddo ay soo keen dambeysay aad baan ku mahadinayaa waxaan ku leeyahay barnaamijyada xilkasnimada ah ee aad sii daysayna aad baan kugu hambalyeynayaa Allah ya khaliik saaxib Saciid muddo isku keen dambeysay sida aad sheegtay waqtigaasoo dowladihii Soomaaliland iska kala dambeeyay aad mas-uuliyiinta sarsare aad ku jirtay mudane Saciid barnaamijkeena waxaanu diirada ku saaraynaa inagu waynu ka fognahay dalkii Soomaaliland waxa ka dhacday dimuqraadiyad la yaab leh bal haddaba maadaama aad doorashooyinkii ilaa 2005 xataa aad goob joogayaal aad ka ahayd caalamiya doorashadani maxay kaga duwanayd doorashooyinkii hore ee ina soo maray ama madaxtinimo ahaato ama ha ahaato gole degaan iyo baarlamaane doorashadani waxay kaga duwan tahay waxa weeye doorasho taariikhi ah oo markii ugu horreysay laba doorasho isku-istaagsan oo maxaan ku yidhi dowladda hoose iyo golaha baarlamaanka waa markii ugu horreysay ee ay ka dhacdo Soomaaliland midka labaad qaabka loo codeeyay maxaan ku yidhi isha iyo qalabka casriga ah waxa ay tahay mid aan hore loogu codeyn iyadoo qof kale aanu mataqaana maragtay bar labaad ku noqon karin oo ishiisa iyo macluumaadkiisa markiiba lasoo saarayo taas ayay kaga duwan tahay waxaa kale oo mataqaana maragtay aad iyo aad mataqaana iyadana arrimaha mataqaana doorashadani inay doorashadani gobollada oo dhan ay si wanaagsan oo nabad ah ay uga dhacday oo aan deere hirdiin waxaa la yaala mataqaana maaragtay rabshada oo ka dhacay aanay jirin si wanaagsan oo nabadgelyana ay u dhacday mudane Saciid bal waxaynu ku noqonaynaa waqtigii 2005 doorashooyin baad ka qayb qaadatay Soomaaliland ka dhacay bal waxaan sheegay inaad goob jooga caalami aad ka ahayd bal maxaa ka xasuusataa doorashadaas aad baan u xasuustaa waxa weeyaan anigu waxaan ka mid ahaa ilaaliyaashii caalamiga ahaa ee lagu qoray gobolka Sanaag Ceeri Gaabo ayay ahayd marka iyada waqtiga isaga ah doorashadii ka dhacday iyo tabaanta 2003 ka dhacday Soomaaliland waxa weeyaan shaqo isku male cirka iyo dhulka isu jiraan inta mataqaana qaabka cusub ee u dhacday midka labaad waxa weeye waxay muujinaysaa biseylka dimuqraadiyadda ee reer Soomaaliland ay muujiyeen caalamkuna waa markii ugu horreysay dowlado fara badan oo caalamka ah ay u soo direen ilaaliyaasha caalamiga ah oo ay ahayd mataqaana maaragtay wixii ay mataqaana kusoo arkeen inay ummadda u bandhigaan iyada oo afhayeenkeedii mataqaana maaragtay uu hadlayay oo uu aad iyo aad mataqaana u bogaadiyey Soomaaliland adduunkuna mataqaana maaragtay aad ula yaabeen waddan yar oo maxaa ku yidhi mataqaana isku filan isagu oo dhaqaalihiisa iyo waxba min mataqaana aan cidna mataqaana la kaashan inuu doorasho noocaas oo kale qabsado waa arrin aad iyo aad mucjiso ah weeyaan daawadayaal waa barnaamijkeenii falanqaynta runtiina hambalyada dadweyne aad u fara badan ayaa wax inaga codsadeen inaanu lafaantooda khadka aanu u fasaxno sidaa laajiligeed khadka shaashada horteeda ku qoran haddii waqti aad u heshaa waad nagala soo hadli kartaan haddaba aqoonyahan Saciid waxa aan ognahay doorashadani Soomaaliland in marar badan aan maqli jirnay goobaha qaar ka dhici mayso waxaad moodaa doorashadani in ay ka dhacday degaano horle maxay macno u sameynaysaa qadiyada madax banaanida Soomaaliland in degaano horle ay ka dhacdo oo aanay awal doorashooyinka hore ka dhici jirin waxay ila tahay mataqaana marka aad dib ugu dhaqato doorashooyinkani meelaha ay ka dhaceen
gobolada Soomaaliya sanaag yaa oo ay dadku oran jireen Soomaaliland ma aha si wanaagsan oo nabadgelyo ah oo ma taqaan ma aragtay aan aad iyo aad wax loogu dirsada ah ayay doorasho weyn ka dhaceen iyadoo ma taqaan wax aliyaalo wax khilaaf ah inaanay ka dhicin si wanaagsan ay u qabsoontay midka labaad waxaan anigu ma taqaan halkan maxaad uga jeedinayaa dawladda xilka haysa ee uu hoggaaminayo Muuse Bihi Cabdi ee ma taqaan iyadu ku sintay ummadda reer Soomaaliland in ay doorasho noocaas oo kale qabsadaan waxa kale oo iyana ma taqaan mahad weyn iyo mudan commissionka doorashooyinka hawshii fiicnayd ee ay ka galeen iyo sida ay isaga xilsaareen doorashooyinkaasi ka dhacayay Soomaaliland oo gobollada gobol kasta iyo degmo kasta ay u direen dad ay tababareen oo ma taqaan aqoonyahana meel walbana aad iyo aad loogu diirsaday loona bogay habka ay u dhacday doorashadu waxa kale oo iyana maxad mudan ciidamada qaranka nooc kastaba ha ahaadaane sida nabadgelyada ah ee habeen iyo maalin ay ugu soo jeedeen in dalka ay doorashada noocaas oo kale ka qabsanto aad iyo aad ayay iyaguna u mahadsan yihiin. Waxaad haddaba Siciid aad ogtahay in doorashadan sidoo kale waxyaabaha ay mucjisada ay ku leedahay waxaa ka mid ah in waxaad maqlaysaa in walow Soomaaliland ay ka gudubto dee maanta dimuqraadiyad loo gudbay. Haddana beelaha Soomaaliland dad awal laga yaabo inaanay doorashooyinka aanay kusoo bixi jirin baad moodaa inay sanadkan ay aada u soo baxeen iyaduna maxay muujinaysaa qadiyadii dhinaca beelaha iyo dowladnimada Soomaaliland waxay taasi muujinaysaa bisaylka xagga siyaasadda ah ee dadka reer Soomaaliland marka aad eegto telefishinada iyo baraha bulshada waxaad arkaysaa safaf aad u dheer oo bari iyo galbeedba oo aan labada qof ee isku xiga aanay mar kale isriixaynin ee si wanaagsan oo maxaan kuuday ma taqaanaa maaragtay ay u ilaalinayaan ilaa qofka ma taqaanaa uu gaadho sanduuqa uu codkiisa ku ridanayo arrintaasi waxay la tahay aad iyo aad ayaa caalamka oo dhanbi uu u bogaadiyey ma taqaanaa maaragtay marka waxay la tahay Soomaaliland waxay u noqotay taariikh Siciid waxa aynu ognahay dalka jamhuuriyadda Soomaaliland in uu madax banaanidiisii la soo noqday 1906-kii uu kula midoobay dalkii Soomaaliya dalkii Soomaaliya waxaad ogtahay xaaladiisa siyaasadeed waddan ma aha dimuqraadiyada ay ka jirto waddan lasoo xulo dadka markaa mas-uuliyiinta ah tala fara badanina kama go-da ayaa la yidhi dadkaas wadahadallo ayaa markaa Soomaaliland iyo Soomaaliya u socday Soomaaliland dimuqraadiyaddan ay ku tallaabsatay maxay saameyn ku yeelan kartaa dal aan cidda maamusha aanay ahayn dad awood u leh oo ogtahay ciidamo shisheeyana inay waddanka ay joogaan oo dee awoodda beelaha iyo dadka dega meeshaas aanay ugu jirin ee adduweynuhu uu gacanta weli ku hayo marka adduweynaha may Soomaaliland wadahadallada la gasho adduweynaha maadaama ay dee aanay jirin cid ay la hadlaan oo dee mas-uula horta waxaa jira ma taqaanaa wax cadaalad la yidhaahdo internationally inaanay jirin waayo sababtu waxa weeyaan Soomaaliya oo heerka ay marayso iyo dowladdeedu sida ay tahay iyo maanta qaabka ay u heshiin la'yihiin iyagoo waxaasoo dhan ay jiraan ayaa haddana international community-ga ah oo maxaankuuday ama Afrika ha noqoto ama Yurub ama Mareykan ha noqoto ayaa haddana la taageersan yahay Soomaaliya marka waxaa Ilaahay mahadiya in Soomaaliland iyadoo ay isku tashatay oo 30 sannadood maxaankuuday ay madax banaanida la soo noqotay in aanay mataqaana maaragtay wax rabshad ah iyo wax qulqulqulqeyna iyo midna aanay mataqaana la yeelan waxa weeyaan heshiiskii iyo wadahadalladii Soomaaliland iyo Soomaaliyana cidda burburisay waa la ogyahay midka labaad Soomaaliland imika uma banaana in wadahadal ay la gasho meel aan dowladdi ka jirin intaas oo shir baa lagu kala kacay sidii loo dhisi lahaa nidaam dimuqraadiya ama dimuqraadiyaanan orin doorasho
يا انت اصلا معلومات عن لو كلا كعي ولو هالشيء واي دور شوي كو حويا وقبيلة غيرنا غير كلا ما أقوله إلا إم كداس وحويا وح كل حشرة انترناشنال كوميونيتي أو إذا ما دي أمستون إلا لنا يان أي عدوى لبا أي على كل حشرة مركا وحوي سومالي لين والله بدل وكله فك لا بدل وعاد وكله فك ورقصنا قد ونا قف أخذك تلفن ككوتشرة السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ما قاعي ولا القبط هتكون سو كنت هاي ما قاعي ناصر بالير دامري إحنا ونجوا دل مريء عاد بانكوتا وده عاد يات بانكو السلام يا أديك يو مجاهدين توه حد هاي أديك ينن تبشر ليه رأب عاد باني نيتا وده وانا السلام يا أديك يو أقول يا هان سعيد أدبان كاجا مهد علينا يا إن ناصر أدبان أنا يقول كاجا مهد علينا يا أمانتا يو سلانتا أنك صو حستي دور شوي كي قرن ككدعى أيا نكشرنا إن همبليه دودي يو قاب كودعين إن تبا إن محا أديكو أدو أركت دور شوي كي قرن ككدعى إنكو كفوك أو أكتهاي ضد فربضنا إن فرحت سياحن وين شعب كودي مركى أركان أو ديمقراطية دي كده بي هرتا ان اريات بدون هاتسنتي ريو ويانكابا ان هرتو عدد وصوب هاي افريقيا ان الدنيا ان تتكو رايد ونوحو القريه ان دمانتو دن عدد افريقيا ان وانو هاد يادل وفرعو ان تتكا انت بدن دليلها كان وحي مرول بيدا هدن امرارا هدر فيها امو هاي استعمالان أو أن أهين واحد جرا لكن واحد ما أنت وعد يسي شو مل لأن الدنيا ده يعدي ويجي بقى هنا تهاي ماشة وجود مبرد سنة دون كده تمرين كان كنا نجوبنا كم دادو. ما شاء الله. مركا آد يا آد ما نغفر حسنا آد يا نيله إني معذاي شرفت أي وناجز هكوا ده. مركا أقولي أنا كل وكهل لي ترافك يوحز ترافك إنك هزقه وهينا سببته أو أه. هدي أمد الرئيسو مالاً أي مروال بإيكو أي ميل كستيبو جينا يان أينو كدين دولب دا إيو دادكا أما أي أمددكا واد معناها كش فقالي وحا مروال بفي عن قفكستو سو مالاً درا وحا أي تهاي شقاديسو إنو مروال بإنتو جي أما سناتر لاحظلو أما إنبي لاحظلو ودن مدى أي جوغان أيا وناكسين لكن إن شاء الله ديس وحي نوفر دون تها الباب نمعاء أو إعترافه قيمته إن شاء الله بإذن الله. هذا بعض ما حسنت هاي ناصر أو نقص حسي ودن كمريكن كا وهل كبي نقص يسوع عندهن تا إن مدن السعيد واحد تروى هذا الله إن الصومالي اللي الصومالي اللي قشوا ما هبونا ما حد كسب بينه صار. وحن كسب بينه يا سيدا إنه كور قبنا الصومالي هير كأيام كمري سوى إنه أجن هاي وحين أجن هاي إن أنت شر aan wax kale laga hadlaynin sidii doorasho looga qaban lahaa dalka Soomaaliya ee lagu kala kacay ya ee aan lagu heshiinin iyada oo maxaan ku yidhay mataqaana doorashadu inta hata mataqaana maartay la doonayo in laga sameeyo ay qabaail iyo mataqaana ku salaysan tahay marka waxa weeyaan Soomaaliland dowlad mataqaana maartay de jirta oo maxaa ku yidhay dimuqraadiya oo maxaa ku yidhay ay wada la gasho hadii ay jirto ya oo caalamkuna markaa ka yahay waa laga yaabaa markaas laakiin inay wada hadal la gasho laakiin kuwi ka dhacay wada hadaladii ka dhacay Djibouti iyo Turkiga way ognahay waxay ku burbureen iyo cid burburisay way la socona إن مدن سعيد هذا بعد إنه هلك بالإسير دول تاجنو إن واحد أكتهاي إن سومالي لان إن هذه جور عيشها جنايان أو أيليهين ونجمت إن برلمان بيسوح لان قاعن كرمسه أو أي رهضان دت كان سومالي لان بيمتشاء عالمكم مركا ميانو أركين إن أي بين عدانا تايم يسكون ما ويلين يان واللي بحل بعنا ذا أي ورصدان واحد خطر جليان مسير كوده أمضيت هو ضد ديجان متلمها كل بمد حوينها أما إن قرض معارض كأه أي أنتي العقدة أي سيام بكون حرام تهاي إن مركز أدوينه محوسو استاجوا بوسيشن أورانيا سومالي لان إدم تشامة شرت فرح كقاعدة ما يوحوي الآخر كا ما هذا دسكت شتو عدوه
een mataqaan hadda reer Soomaaliland tahay marka een or gees walba een aad ku tashato in dadkaaga sida imka doorashada soo kale ay u dhacday een aanad u baahan een international community ama gacan dibadeed aanad u baahan aakhirka mataqaan maareeyay een Soomaaliland wala kala saaraya wari guulisan doonta een waxa imka mataqaan maareeyay een dee qabaail bay isku hayaan إلا إما كذا لغو به شينين وحاوي نبانك منطقة نامارتي وشاقة تغي ماشا دانوهو دا غاركا واد سعيد وانجلي دونا قف بينو خطك تلافن كي نبو صغل علي السلام عليكم نعودك السيفي عن سامعاد اسكحل سيانو سيافي سوقو مغلو مقع عاقي هل قد قصو قانتهاي مقع عاقي هل قد قصو قانتهاي بمي هما قصو عادي هذا عبدي الله يغان آدي آد يروهم ملينا يا دور الشرع أبقي على شاع وكنا عاملين إيست أفريقيا أفريقيا ولا ما شاء الله نجوا وفعلنا ولا ما ضبطنا كنا عاملين آدي هذا ربنا نقول كهذا قدومينا إن وحتى رجل سومالي لان مثل سومالي ذا كلا أدوينها كنا البطة. بركتي أيام صباح صلّي الحمد لله تكلنا هيدا كل دوش بلادك الذين كان هادي على وهم بيننا ووش أجانسين في الصومالي وبنني اتكلا في على رها تقول لي عدو أفريقيا تقول لي عدو جنوب كا أي أريد مساعدة واحد عين بركة أدي هذا فرح صلّي من رب الجملة كمبي يا من عين بركة هذا كأيام أيام مامتي وشوفر يا حلال يعني كل على نجح أد بانك. أد بانك. oo halkan live aan ugu jirno hadii Ilaahay uu raali uu ka noqdo in barnaamijkan ayaa waxa kala qayb qaadanaya aqoon yahan Saciid in waxa taagnay Saciid in adduunyadu way maxay marka go'aan u qaadan waayeen ay oranayaan horta runtii nasiib wanaag in tosba imka Soomaaliland ula macaamilaan haday tahay ilaalada xeebaha in NATO oo kale hadii ay tahay security ka in Soomaaliland wixii Soomaaliland ku saabsan waa laga shaqeeyaa in adduunuhu laakiin waxa aad moodaa wali in aanu ka qoosan oo u leeyahay in wada hadalladan meel dhali doonaan waliba iyagoo u badinaya oo inagu riixa in Soomaaliland ay go'nistaageeda ay ka noqoto arrinkaasi muxuu saameyn ku yeelanayaa mustaqbalka Soomaaliland wada hadalka gabigoodaba in la xiro aad markaad ugu soo jeedinaysa anigu waxaan soo jeedin lahaa ilaa dawlad dimuqraadi ah oo maxaa ku deey mataqaana baaritay een laga dhiso Soomaaliya inaan ku haboonayn in wada hadal la galo Soomaaliland way isku tashatay yaa cid ay imka u baahan tahay ma jirto wadamadan caalamkuna interestkooda iyo masaalixdooda awun bay mataqaana maaritay de ka shaqeeyaan oo waxa weey ciidamada maxaa ku deey mataqaana imka jooga Soomaaliya jooga maxaa ku deey lacag fara badan baa ku baxda waxaan ku leeyahay shirarka badan ee maxaan ku deey lagu sameynayo Soomaaliya lagu sameynayo Muqdisho lagu sameynayo cidda dhexdhexaadinaysa waa maxaan ku deey international community weeyaan markay isku tashan waayeen de waxa weeyaan niman ka socda caalamka intooda kale ayaa dhexdhexaadinaya oo maana waxa xataa la isku qabsanayaa ha ka dhacdo maxaan ku deey shirku ha ka dhaco maxaan ku deey assalaamu alaykum wa saciid dadkii baan soo galaayo doonaya inay inaga qayb qaataan aad baan ku salaamaynaa walaal magacaygii goobtaad ku sugan tahay walaal waxa magacayga wax la yiraahdo Idris waxaan ku sugan yahay magaalada Hargeysa Idris aad baan ku soo dhaweynaynaa dhalinyaradii ku kacantay dimuqraadiyadda tahay
إن أقوي هالسعيد أو مسؤول كأحد ولده هو رسول الله بمرتي أه أديكم محيي رأي جاك فكر كأجا مسؤول أشهدو والله الرأي وحوي أنا قارن historically إن تاريخ عالم الله لحد كي يوحي كوري صوب حصوب إن سمال لان أي كل بير تصدع أفرت كي بركي حسب جلس وإلا سمين أي حاسة أنغاسة بركورة كنبتي دولدو وويرو مصر يو إيجبتي ومصر يو تلياري ما بركا إنو أساسي إبقرتي ومر لباد ديكتور ودا هذا الكاري مركا لفتيسو تيبو سامينكو يالن دولان دوين مركا مر لباد باي أيتي نقو بيدون تاوحالا أساسين يا تركيا يا قدر ورور كاساكو هيا مركا ودا هذا فيرس تعد سحا حسا شيسكو قدن بأيا ووسيل كارمها كذا هي الصومالية يا رمها دبدي الصومالة تاسو شرعها عن هذا وطلع مد أينا كدو ذيك النا مركا إن ويا هذا وطلع مركا وحلو قرن دورا ها شبه عام مركا ديتا ما هي جدا سبزي سوي لك بحبا وفلا مركا واحد الفاتح مركا هل كا واحد عليك تي وما دام أي صادرة وسيل كذا رمها كذا إن هل كاسي أي خيام كتشرت دريميسا خيامة علوس ما كنت ارتول الواد دلك بذي سيب اللغرة يا مركا اللبا دولو هي بضاهر ليا وين اللبا دا أرمي الدبا دا سيحة عانا شي سيدا قد دنبا يا أدبان كاقم مهد علينينا كورا هذا الكن أسوة شيدين كان دانيرا السياسي شو أنا عيسان بو وحد لي إيران كالي واحد شرق وان حسوس تا شرقي قد دنبا كي كان عاي تركيكا مركي سومالا اي ديار او اي وضا هذا الاي لكش الصوماليا ان liiskii Soomaaliya ka socday lagu soo daray dad reer Soomaaliland ah oo leeyahay warseen wada hadalaa ma taqaan ama aragtay oo markii dabadna liiskii ay arkeen guddiga ka socotay Soomaaliland ay dabadna shirki qaadeen mid ka labaad waxa weeyaan iyadoo imika batalin xaaladda halka ay maraysaa in ognay Soomaaliya ayay waxay ku doodayaan maalintii dhawayta khilaafka ay isku hayeen ay ahayd in Soomaaliland dadka kam ka wakiilka ah iyagu in ra'iisul wasaare ku xigeenka iyo ka gudoomiyaha mataqaana golayaasha mid ka mid ah in mataqaana maaritay hebel baa soo xulaya iyo hebel baa soo xulaya arinta waa la isku hayay muddo marka waxaan ku leeyahay Soomaaliland maanta waxaas oo kal waqtigeeda inay ku dhamaysan maaha waqtiga inay ku lubisan maaha inay isku tashato lacagtii ku baxday iyo budgetkii ku baxay doorashooyinka xorta ee calaashay dimuqraadiga ah ee ka dhacay Soomaaliland lacagta inta badan Soomaaliland ayaa isku tashaday oo bixisay wax yar ayay mataqaana maartay international community-gu ay ku darsadeen in mudane Saciid baa daawadayaal barnaamijka aqoon yahay Saciid Cadaani oo ahaa mas'uul dawladdii hore ee Soomaaliland ka soo qayb qaatay si weyn ugu dhundaloola arrimaha siyaasada geeska Afrika in mudane Saciid waxaad ogeyd madaxweynaha qaranka Soomaaliland in uu dhowr safar uu ku kala bixiyay dalalka dariska in siyaasada arrimaha dibadda ee Kenya waxaad moodaa inay soo bedeshay tii Djibouti-na awl baa ilaaqaad wanaagsan ba ka dhaxay isaguna uu meesha ugu sareysay u marayo labada dawladood oo geeska Afrika ku yaala inay Soomaaliland ay imika ay xulafa la yihiin maxay macna u sameeyneysa qaranimada Soomaaliland waxyaabo badan bay u sameeyneysa waxa jira wadamo kale oo Afrikaan ah oo mataqaana dawladda Afrikaana oo iyaguna diyaar u ah in Soomaaliland la aqoonsado oo saaxiib dhow inay Soomaaliland la galaan ah marka laakiin arinta kaba hor dhacayno Soomaaliland inay iyadu isku tashato nidaam dimuqraadiya oo aan Afrika iyo maxaan ku yahay wadamada caalamka in badan aan ka dhicin ay qabsatay waxa soo dhana way mataqaana maaritay waxa sabab u ah shacabigeeda oo bisayl siyaasadeed muujiyay marka waxay la tahay halkaasuna ka sii anbaqaadaan maaha maxaan ku dayeen Soomaaliland waxde ka maqani ma jiro aakhirkana de اعترافي اقونسي خصب ويهلي ان مدن ان اقوين سعيد دورشدان هدا بحد ان نتيجوين با امكا سوا بحاي ودا هر دعه دقموين كبدن كودي والا شاكي قولياشي ديگانكا برلمان كينا ان ميلا بادن با امكا ان اوي سوا بحاي سا ان واحد اركيسا حسبياد قرانكو انانو مدينة انو مرك ميل او اقلبياد او كوي هاي كليجي آني جري
laba arrimood baan ka rabaa bal inaan arrinka ka weydiiyo labada xisbiga ugu waaweyn waa kulmiye iyo wadani hadii uu marka uu ciid uu mid kamida uu ama golaha deegaanka uu taageero oo xulafo uu la noqdo waxa dhici karta marka in uu isagu uu helo keega inta ugu weyn marka maadaama siyaasi tahay muddo dheer xisbiga uu ciid imika inuu galay marxalad uu keega intiisa ugu badan qaadan doono labadan markay ishirdiyaan wallaahi horta dee maxaan ku idee mataqaanaa imika tirooyinka ugu ka soo baxay natiijooyinka soo baxay axsaabtii mucaaridku qaybo weyn ayay ka qaateen hadday noqoto wadani iyo hadday noqoto ucud hadhowtana waxa weeyaan nimanka xagaya qaranka dowladda xagaya waxay noqon doonaan maxaankuuda dee golaha baarlamaanka ee lasoo doortay ya marka meelo badan baa lagaga badan yahay maxaankuuda xisbiga talada haya laakiin anigu tala ahaan waxaan usoo jeedinayaa dadka reer Soomaalilan ee doorashada murashaxiinta ahaa ee ka qayb galay hawsha badan iyo hantida badan ay kaga baxeen ilaahay mataqaanaa maaragtay asaga ama garanaysaa mataqaanaa maaragtay dee qofka calafkiisa u qoray qofkii waaya dee doorashada waaya waxay la tahay waxaa laga doonayaa dulqaad ayaa laga doonayaa iyo inaanu carqaladayn nidaamka dimuqraadiga ah iyo ummadda u bisil maxaakuuday dimuqraadiyadda inaan u bisil oo aanan mataqaanaa bayaalad iyo joqoljoqayn iyo midna inuu iska qanco ayaan kula talinayaa anigu laakiin siciid waxaad ogtahay dadkeena reer Soomaaliland si fiican waad u taqaanaa muddo dheerna waad kasoo shaqaysay dowladii kala duwanaa marka xisbigii talada hayay meelihii muhiimka ama goobo qaar aanay majority aanay ku ahayn marka miyaanay iman karaynin ku jiqsiin hawlihii qaranka la isku jiqsiiyo oo laga kasoo qaada iminka golayaasha deegaanka oo kale labada xisbi mucaarad habka ay rabaan haddii ay waayaan in ay yidhaahdaan maayarka marka waan kaa dejinaynaa xilka isqabsha yacni ma imanaya conflicti noocaasa dee taasi waxa weeye waa sharci weeyaan kola dad lasoo doortay oo xildhibaano lasoo doortay haddii ay u arkaan qarannimada iyo maxaankuuda mustaqbalka dalka ay u arkaan sida iyagu ay doonayaan oo ay maxaankuuda mataqaana dabeedna dowladda hoose markaa ay de hordhigaan xaq bay u leeyihiin ya ama baarlamaan ha noqoto ama dowladda hoose ha noqoto kol haddii lasoo doortay iyo sharci ahaan meesha ay ku fadhiyaan dee waxa weeyaan taladu dee iyagay saaran tahay in ay mataqaana iyaga oo u turaya qaranka maaha maxaa ku shaqsiya maaha iga warran siciid haddaba waxaad bal iga warantaa adiga muddo maadaama aad dalkan aad taqaano waxyaabaha aada uga digeyso xisbiyada mucaaradka iyo kuwa xaakimka aba maanta taladii ba wada fadhiyaan baarlamaanka bay isugu yimaadeen golihii deegaanka isugu yimaadeen waxyaabaha ragaadin kara howlihii ummadda in ay ka fogaadaan aada isleedahay maxaa kamida aad maanta waanadaad halkan uga jeedinayso anigu waanada aan halkan uga jeedinaya waxa weeyaan qofka lasoo doortay ummaddu ay soo dooratay ama gole baarlamaan ha noqdo ama dowladda hoose ha noqdo waxaa haboon in uu qarannimada ahamiyadda weyn siiyo maxaankuuday self interest meeshan aan loo soo dooran dan shaqsi ah ya inuu halkaa maxaankuuda dee mushaahar ka qaato oo halkaa ku fadhiisa kursigaasi laakiin inuu wax kasta ka doorbido danta ummaddiisa midka labaad bahashan la yidhaahdo qabyaaladda oo maxaankuuda iyaduna inaanay jiidan oo aanay u janjeersan dhinacaas nimanka mustaqbalka nimanka lasoo doortay markay ku fadhiistaan golayaasha iga waran ma jiraan waqtigii aad bal haddaad xusuustaaday dib ugu noqoto dowladihii waad ku jirtay mar baarlamaankii dowladdu aad jiq isku noqdeen intii aad talada joogtay ma jirtaa way jirtaayo waxaa jirtaa madaxweyne hore maxaankuuday dowladdii magaranaysaa daahir riyaale waqtigeeda waxaan xusuustaa madaxweynihii waqtigaa isaga ah ayaa yidhi waxaan jeedinayaa khudba sanadeedkii ayaa ka jeedinayaa golaha baarlamaanka waayahay dadkii markaa shaqaalaha ahaa ee maxaankuuda madaxweynaha la shaqaynayay ayaa usoo jeeday
oo aad iyo aad u dadaalay in ay waxqabadkii dowladda oo dhinac kasta ah inay soo diyaariyaan. Arrinimadii markuu ku soo kalahay maxaankude madaxweynihii in uu khudbad sanadeedkii ka jeediyo golaha baarlamaanka iyadoo saddexdii guddoomiyeba ay fadhiyaan maxaankuude xildhibaanaduna ilaa dhowr iyo lixdan ay ragaa markaa fadhiyaan ayuu markuu af kala qaadaba yacni waxyaabaha aad taariikhda uga beenaa leh ya markaa waxa weeye bal waxa weeyaan guddoomihii golaha oo markaa maxaankuude aanu la hadalay ayaana waxaanu ku nidhi anagu madaxweynaha daba taageen dee marka taasoo kale dhacdo ilan qofka bani aadam qof hadlaya weeyaane had in la distarb garaya ma aha caalamka waxa weeye dubaha ayuu guddoomiyuhu ku garacaa miiska ya markaa qofku hadduu aamus hadduu qof mar labaad mataqaanaa maarata ku noqdana waa laga saaraa soo ma fahmin taas yani xasuus weyn ya iga mudan waxaad iga warantaa dowladdu go-aan waa golihii fulinta baarlamaanka Soomaaliland waa golihii sharci dejinta macno noocee bay samaynaysaa inay isla jaan qaadaan ka soo qaad haddii wixii dowladdu ay keentaba ama mashaariic horumarineed ha ahaato haddii golaha baarlamaanka cusub uu isku dayo inuu soo hortaago oo kale walow dee ay xaqu leeyihiin oo dee wixii sharcigu siinaya aanaynu ka doodayn laakiin waxaan ognay baarlamaanadan adduunka haddii majoritygu uu iyo dowladdu ay kala badan yihiin inay dowladda wixii ay qaban lahayd iyo mashaariicdii horumarineed ay hakad galaan walaac noocaasi ma kugu jiraa wallaahi walaac noocaasi wa igu jiraa sababta waxa weeyaan dadkeennu imika inkastoo dee maxaankuude nidaam dimuqraadiya inoo hirgalay oo dee caalamka oo dhammi ay inagu mataqaana ixtiraamayso haddana dee dhaqankeenna markaad hoos ugu noqoto waxaa iska jira waxyaabo self interest iyo qabyaalad ayaa jira marka waxa weeye in laga fogaado oo mataqaana laga digtoonaado oo ahamiyadda la siiyo wax kasta oo arrin kasta oo soo korodha mataqaana maslaxadda dalka in laga faa'iido ayaa fiican. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha leh waxaa halkan marti iigu ah aqoon-yahan Siciid Cadaani oo ahaa mas-uul kasoo shaqeeyay dowladihii Soomaaliland isla markaana qarankan dimuqraadiyadda maanta uu ku naaloonayo maanta dadkii mas-uulka ka ahaa ka mid a mudane Siciid uu soo gabagaboobay waraysigii aan kula kaa yeelanayay kula yeeshay ma jirtaa su-aal aad isleedahay dalmar kuma weydiin oo aad maskaxdeeda ka guuxaysa? Wallaahi dee su-aaladkan badankeedii waynu ka jawaabnay waxa weeyaan taa waxbaan ku adkaynayaa talada aynu siinayno maxaankuude dadka lasoo doortay iyo doorashooyinka isku sidkan labada gole in ay had iyo jeer ahamiyadda gaarka ay siiyaan maslaxadda qaranka yaa aanay mataqaanaa maaragtay self interest wax la yidhaahdo aanay ka fikirin. Aad baan kaaga mahadcelinayaa daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha leh. Halkaa waxaa noogu dhammaaday waraysigii koobnaa ee aan la yeeshay Siciid Cadaani Mooge oo ahaa mas-uul kasoo shaqeeyay dowladihii Soomaaliland oo qolka stuudiyaha maanta nagu soo booqday. Aad baan kaaga mahadcelinayaa saaxiib Siciid in aad barnaamijkaygula qaybqaatay, waan ku faraxsanahay aragtidaada. Aad iyo aad daawaday. Halkaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii intaynu aragti noocaan oo kale kulmayno. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.